shirka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo geeka kubaladan guda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waliba shir gudoomiye ay gudoomiyaha golaha baarlamaanka koonfur galbeed ee Soomaaliya Abdulqaadir Shariif Sheekuna Maye saasoo kale waliba goobro ku haayeen ee gudoomiye ku xigeenka koobaad iyo kan lamaata mudanyaal ku tirsan golaha baarlamaanka iyo tirada tiida deerasa ilaa iyo 93 xilbaan haanasay golaha baarlamaanka iyo onkooyan ansixinta xanaanka wasaaradda shaqada iyo shaqaala gudiga rayidka koonfur galbeed ee Soomaaliya waliba warbixin shal gadiisan lagu dhagan sida wasiirka shaqada iyo nay shaqaale dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo nay saasoo kale agaasimada wasaaradda shaqada iyo nay shaqaale ee gudiga rayidka ee koonfur galbeed ee Soomaaliya golaha baarlamaanka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo hasdiban gali iyo su'aal weydiin gudiga iyo nay saasoo kale wasaaradda shaqada iyo nay shaqaale iyo waliba iyo hayna hana iyo goobta iyo ku hadalayn iyo on hayeen hana iyo su'aal shal gadiisan iyo weydiyaayeen wasaaradda iyo nay gudiga rayidka shaqaale ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya error ama xoogaa kasma daraha oo qaybti koowaad guud mar meesha ku qoran tahay fiiri magac xeerka oo gaaban okay xeerkan waxaa loogu yeeri karaa guddiga meesha uu ka leeyahay haddii aad sidaas tiraahdo macnaheedu waxay tahay xeerka ma fadhiyo hadba wixii rabaa laga dhigi karaa marka meeshaas waxaad ka dhigaysaan waxaa loogu yeerayaa macnaha in this moment ama xilligan aan ku jirno xeerkaasi waxaa lagu magacaabayaa macneed marka muhiimadda ugu horeysa taas waa tan kale guddiga waxaan ku madardaarnaynaa maadaama ay iyagu mas-uul ka yihiin shaqo qorista iyo maxay ay too arrimaha shaqaalaha deegaankan koonfur galbeed sida ay xildhibaanada qaarkood ama iga horreeyeenba ay sheegeen in ay u dhawaadaan cadaaladda inta baa jiray hay-ada international ee governmental ee state level saddexdan iska dhex jiraan rooga tiimay ku dareemahayne markii la rooga balasi ahaan boog liidu in la hormariyo fadaan may kala jeerta brosijar ahaan brosijarka habraaca in soo biifada ama xeer nidaamihii oo regulationka la rahafale runtii eedaan liidu tusaalaan meeragaas deegaan unaad xildhibaan ahaan markii unu hadalaan lama shee haysan haddii saddexdii shay oo shaqada asalka ay lahabutaba mid ma jirtay oo representative ah oo ah people iyo dad iyo deegaan ah deegaankii runtii eedan dhibin tii dhaxana kaliidan oo dadka representative ahay oo heer level federal ahay wasiil fadaay ma Abdulqaadir Shariif Sheekuna Maye gudoomiyaha golaha baarlamaanka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo intaasay jikureed iyo bilaabeen intiyo oo qaadaw kiyoon sameeyeen golaha shacabka intaasay jikureed golaha baarlamaanka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo waliba yooyin ahaan iyo codgaantaage iyo ka sameeyeen hansixinta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha howlasha hortaale isaasoo kale gudiga rayidka shaqaale ee koonfur galbeed ee Soomaaliya gudiga rayidka shaqaale ee koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo hayaan hanayo la ka bilaabiyo odqaado ka kiisha walin iyo ansixiyeen 91 xilbaan ee ku tirsan golaha baarlamaanka koonfur galbeed ee Soomaaliya meeli iyo diidan hal xilbaan qaab dhismeedka gudiga shaqaalaha rayidka iyo hindisa sharciyeedka gudigu ku shaqayn lahaaba markii ay soo gabagabowday doodii mudanyaasha isla markaasna loo codeeyay tirada saaki xildhibaanada codaysay waa 93 xildhibaan 92 xildhibaan waxay ogolaadeen in la ansixiyo halka hal xildhibaan uu diiday wax ka aamusnayna ma jiro marka saas darteed wixii ka bilowda maanta oo taariikhdu ay tahay bishii lixaad 6-da bishii 2-aad 2018 waxaa golaha wakiilada fadhigoodii maanta ay ku ansixiyeen guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo sharciyadii iyo hindi sharciyadkii ay soo gudbeen ay ku shaqeyn lahayn guddigu sidaas ayayna ansax ku yahay golaha baarlamaanka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo saasoo kale waliba codgaantaaga iyo sameeyna wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha taasi tii iyo kan saxiyeen CT iyo lixilaban meelishan ku aamustay lama kaleen iyo DD intii aan saxiyeen sharciyada CT wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha la ansixiyo laba xilliban shan xilliban waa ay ka aamustay 86 xilliban waa ay ansixisay sidaas ayuuna ansax ku yahay hindii sharciyadkaas wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha fadhigan halkaas uu noogu xiranyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
وزيرك وزارة الشقة ديوني الشقالة يكون فرق البادة الصومالية يمر كيوس لنغان سحيه هنانشي قرشي ديدة وزارة ديادك الشقية دون تسرد لما دكنت ميوني سيادك وسل هذا لي صحافة الله إيو كي قرد غريت كشقالها صدنا ديف كأن نسكراعي ونهانتي إيد إيد يعني إيه كبرة حسنة إيد أنا ما إيه صدنا ندداري والهم كقر وأنا كبرة حسنة إن شاء الله ما يبلغ قاضنه إنه سعة دالد والكوين هو لنقونا درانكي تضبعدي يكوري قلت مركي قولها بارلمان كي يوميال مريان حنانك وزارة مالية ده حنانك وزارة ده قناع سيقيوني ورشده يكون فرق البادة الصومالية هحل ما من سبسكرايب يا لايك سيدي رجلين إنه قلنا قطة موقع لذا عصب فايدون كي قيمة هلا جوكتا